laakiin waa gabar soomaali jubbaan nagu yaala. Gabaygaasaa markaa aan rabaa inaan muurta ku sawiro wuxuu ku bilaabmayaa adduunyada dhib baa lagu arkaa oo hin iyo ciile istareex iyo farxadi way jirtaa aamus iyo khayr labadaas amuurad khalqigu waa ku ururaaya afka waxaad ku haysay waxaad u orka gelinayso marunbay iftiimaa sidii oogta waa beri afka waxaad ku haysay waxaad orka gelinayso marunbay iftiimaa sidii oogta waa beri ayaamahasan waxan baa maqlay eedo fara weyn inkaar qaba taraamtan kibraan eegis leeyahay erayada nacaybka ninkani unsu waa u noqonaya aflagaado ruux lagu korsho uraya weeyaan aflagaado ruux lagu korsho uraya weeyaane aniguna ilhaan baan rabaa aniguna ilhaan baan farin aag u sii marina ilhaanay adaa naga dhasho ku ixtiraanaya adiga islaannimo ku koray eebe mahadiya adiga asturan oo xijaab saaray oogaday afrikaanka adigaa matala uumiyaha qaari adigaa mas-uulnimo ku adag gaaliyo islaami adigay ku eegtaan adigay ku eegtaa dhammaan ururka soomaali inkastoo yuhuudeeda darnaa irish iyo ruushba inkastay ataak ugu wadeen eedo iyo maagis aaladaha waxay soo gasheen ereyo waaweyni annaguna agtaadaan dagaal ka alkumaynaaya halkaad ooli halkaad aadi halkaad ooli halkaad erey ka sheegayso waa inaad jawiga eegataa oo daaya socotaa ehel iyo asxaab iyo walaal eedda iyo aabbe adigaan ku wada eegannaa kuna istaagnaaya astaan waxaad u tahay hablaha jooga aradkeenna allaygama qaaday ducaan kaaga dhigay ood waxaan rajaynayaa farrintaasu inay meelo badan gaadhi doonto markasta qofkii soomaaliya ee qable ee hanle ee dirad sarreeya waajib waxaanagu inaanu taageerno waad mahadsantihiin.